boqolaal dadyow ah ayaa isugu soo baxay maxfalka degmada Shibis si ay u weyneeyaan dhalashada nabigeena Muxamed calayhi salaam. Mashaa'ikh caan ka ah geygana Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka soo qayb galay munaasabadan. Culimadii ka hadashay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka hadalka maalintan iyo taariikhaha nabigeena calayhi salaam. Ilaahay xusayna, Ilaahay uga mahadinayna wixii uu nagu hanuuniyay ee diinta Islaamka. In Ilaahay Islaam naga dhigay annaga uga mahadinayna, mahadintaasaan u fadhinahay dheheen. War kaleba meesha uma fadhino. Wamanna calaynaa bika, maxalu shaahidku waa meeshaan. Wamanna calaynaa bika, ilaahayna adiga inuu nagu kaa galladaystay ayaan uga mahadinaynaa. Lee maqashinayay nin baa waxaa ii keenay facebookana la fiirfiirsado, wuxuu leeyahay mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bidci. waxaan u daliilaa buu yidhi qul huwa allaahu axadun allaahu samad subxaana allah. war shiikhu ikhlaas baa la yidhahdaa suuraddaas magaceedii maxay tusinaysaa? mawlidkii nabigay tusinaysaa calayhi salaatu wasalaam. diintu qofku markuu ilaahay subxaanahu watacaala uu la doono xaqu ikhlaas buu la yimaadaa. wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada qaranka cabdulqaadir sheekh cali ibraahim baqdaadi ayaa ka hadlay munaasabadda weyneynta dhalashadii nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. ixtifaalkan ka-ab aanu ka soo dhexlaynay malikul mutafar ilaa hadda iyo masaa'isha aan ku leenahay madhabkeena usuushiisa iyo fuqahadeennii culummadeennii jamiicu furuuc konton fanni oo cilmiga islaamka ka mida rag wada yaqaanay oo haddana ay noo wada joogaan, hadda qof maxaan ku raadaa laba baabo bowsi ah intuu soo qaato mawduuc hal muxaadaro oo nin wadaada uu mar un soo diyaariyay ama nin sheekha oo culummada ka mida ra'yigiisa oon mar noqday inuu nagu tawaliyo ma ahane walaalayaalow, ha u oynina. mawlidka dadka dhigayaa waa ahludiin, waana dadkii ehelka u ahaa inay diinta tawaliyaan. marka xadiiskaas uu yidhi maxaan kuraa rasuulku oo markii asoo qabriga madaxa ku haaya uu ugu jawaabay aba ayuubul ansaari baan walaalahan ugu jawaabaynaa, waxaan leenahay faraha nooga qaada, waxna ha isbuuqinina, hana isbarobaleeminina. mawlidkan dadka dhigaaya dad yaqaana waaye waxa ay dhigaayaan ilaahay axkaamu shariicatina yaqaana, hadday saxiix tahay baadil iyo axkaantii shanta ahayd oo kaleba yaqaana, fiqhigii iyo xadiidkii iyo tafsiirkii iyo usuulkii iyo caqiidadii iyo maxaan ku raahdaa culumtii adabkii iyo luqadii iyo taariikhdii iyo siyarkii iyo dhammaan konton fanni rag yaqaanaa masaa'ishaan ka hadlay. wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Shariif Saalax Shariif Sayid Cali ayaa ku dheeraaday ka hadalka qiimaha maalintan. waxaa waaye ilaahay jalla wacala aa yidhi qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbikum allah. shaciirkiina wuxuu yidhi tacsil ilaaha wa anta taddacii xubahu haada maxaalun fi lqiyaasi badiicun low kaana xubuka saadiqan la adacta ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. qof walba qofkuu jecelaha ayuu ku daydaa. waxaan rabaa ilmaheenna inaan ku tarbiyayno maxabada nabiga sallallahu alayhi wasallam. ilmaheena hadda meesha ay ka baranayaan haddii isbuuc walba xaflada nabiga aan dhigi lahayn, maxabada nabiga aan ka sheekayn lahayn, oo garoomadeen iyo meelaha maxaafil ee nabiga loogu sheekayn lahaa, ilmaheena oo dhan waxay jeclaan lahayeen nabiga camal inay noqdaan. laakiin hadda waxaa laga sheekayaa ciyaartooy, gaalo, wax jinni, cunug walba maxaa lahay sida loogu sheekaynayay maa takarara taqarala, wax walboo lagu celceliya qalbigay ku sugnaadaan. haddii sanad ma ahe isbuucla aan u dhigna xafladan, waxaa xaqiiqe oo hubaa leh in ilmaheena Soomaaliyeed ee dhan oo dhan ay jeclaanayaan dhaqankii nabiga, iswadii nabiga, ku dayshidii nabiga ay marna ay u istaagayaan ayaa shak bilaa shaki ah. marka walaalayaal, ilmaha yaryar, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa muhiim ah in nabigeena aan ku dayn. laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana, dayshi wanaagsan nabiga noogu sugan. wax lagu dayda ugu qiimo badan nabigeena waay. qof kale oo ka fiican maan helaynaa adduunka ma ku nool yahay? ma jiraa. marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamka in nabigooda ay jeclaadaan, nabigeena inaan jeclaan, jacaylka nabiga aan jeclaanayna, khidmada nabiga aan u khidmaynayna. na waxaa waay, waxaa ladhaa foolkaa dhago ay faytaa ka jarta. nin walba foolkii wejigiisa aduu dhaqda asaa ku sharfo waay mooho. nabiga wuxuu kaaga baahan yahay ma laha. nabiga
وحاوي جنات عدن أيو كجرة دنبي ملاها لكن وحو الباء وسمين أنا قايا سميسلي لكن نبيك أيان ساسو سمين سانها دان سمين وي نبيك وحكارة أبدا لبي تبانك بشر ربيع الأول أما موليد أيا سند ولي بحلقان أوكالي واحد دعامنا سبدا ووين ولغو إنينيو دلشاد نبيكينا محمد عليه السلام ذكر يا أحمد موسى تي في كشبله مقدشو